بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان أرديدا ميل كستو أدنى على سعتان إيه وقت كستو أدنى على سعتان ومرك لا يا معالي سليمان حسن ديري عشرة ديني إنجليش أونلاين كا جارهان قيبتني إنجليش فوناتيكس أم فانولوجي أو أي نكبرني نواقع لقدا إنجليش جاء inta badan kooraskan waxa idinka yimaada kulliyadda Dal Professional College ay ku taala magaalada Hargeysa fadlan 10ka like saar share saar comment igaagana ka bixi subscribe kana ha iloobin teeda kale bell ka furo hadii aad YouTube ka naga la socoto si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee ka bogta duruusta ka soo burqaneysa kulliyadda Dal Professional College dhamaan ardayda waxa la ogeysiinaya in kulliyadu ay qaadanayso English Linguistics course كورس لوغو تلقل إن لغو برت علمي إنجليزي علمي إنجليزي أي أرض لغو بريا هذا تهي بلو يا هذا تهي ده ده حاتب أنت بوت هليسا كورس كاس سدوا كلا أرض إذا بلو جاءوا حن هو بشارين إن إني كفى إذا استان بشن كورس يو حين قعدنا إن بلو أو فري أو أفر بنوت صانية أو أرض لوغو ده سي أس أس كهديتا هذا الكورس تا أخرس ك يا جرامر كقيبي صوص كليه إسكو ديوان جليشان يا طبعا دولار كنا فائدة سفر صدنا إن شاء الله Okay. Course kan English course kan wa phonetics and phonology. Phonetics and phonology. Why? Waxay ku guda jirnay English phonetic symbols oo aha calaamadihii dhawaaqa luqadda Ingiriisiga. Hore waxaan idin kugu soo sheegay luqadda Ingiriisiga. Dadka iska leh horta waa British. British, okay? Britain ayaa iska leh luqadan asalkeedii. Waxay u sameysatay marka Britain dhawaaq loo raaco ama calaamado lagu saleeyo sida luqadda Ingiriisiga loogu dhawaaqi lahaa si sax ah Mareykankuna wuu leeyahay calaamadahaas waynu baran doonaa laakiin calaamadahan marka hore waxaynu ku saleyn doonaa IBA oo ah International Phonetic Alphabet International Phonetic Alphabet ka ayaynu ku saleyn doonaa waliba qaybta British ka aynu ku hormari doonaa Mareykankuna wuu noogu xigi doonaa ogow luqadda waxa iska leh dadka British ka Mareykankuna British ka gumaystay Mareykanka Britain ay gumaysatay Mareykanka iyaguna halkaas ay ka sii dhaxleen laakiin hadii lagu dhawyaalo English ka Britain ayaa leh English ka English ku xagoobo ka soo bilowday asal ahaan wuxuu ka yimid luqadda Germaniga ah sidoo kale wuxuu ereyo ka qaatay Faransiiska Latinka Greekga English ku waa luqada badan oo la isku geeyay marka ardayow ogow luqadan waxa iska leh Britain Mareykan ma laha Mareykan luqadan siday ku heleen Britain iyaga gumaysatay kadib ayay luqadan heleen marka anaga laban u kala saarayna English phonetics and symbols ka mid waxaan ku saleyn doonaa phonetics oo ah IBA ga qaybta British ka waa qaybtan inuu hadda ku jirno ka kalana waxaan ku saleyn doonaa American laakiin ujeedada guud waxa weeyaan in la barto marka hore calaamadaha meelo badan ay isaga mid yihiin calaamadaha inuu baran doona hore waxaan u soo barnay English phonetics symbols ki consonants ka aha anagoo ka soo qaadanay laba cashar labadaas cashar oo kala aha mar waxaynu baranaynay erayadii marna iyagoo tusaale la geliyay maanta waxaynu gelaynaa vowels consonants ka soo qaadanay maanta waxaynu gelaynaa vowels ka loo isticmaalo English phonetic symbols ka dhawaaqa saxda ee luqadda Ingiriisiga vowels aad maqasho waa intan marka la higaadinay waxa la dhahaa a e i o u ayaa la yiraahdaa waa marka la higaadinayo laakiin marka la akhrinayo vowelka sida caadiga ah waa a e i o u a loogu dhawaaqaya marka qoraalka ku dhex jiraan hadda Soomaali inaan ku yeerinayo ha malayn Ingiriiska marka la akhrinayo eragaas a a loo akhriya kan marka la akhrinayo e a loo akhriya kan marka la akhrinayo i a loo akhriya kan marka la akhrinayo o a loo akhriya kaas marka la akhrinayo u a loo akhriya laakiin marka la higaadinayo raba xabad xabad in loo sheego ayay noqonaysaa a e i o u marka anagu higaad ma rabnay akhrisan rabnaa iyo dhawaaqi sidaas darteed kan hadaad aragto waxaad ugu dhawaaqi a kan hadaad aragto waxaad ugu dhawaaqi e kan hadaad aragto waxaad ugu dhawaaqi i kan hadaad aragto waxaad ugu dhawaaqi o kan hadaad aragto waxaad ugu dhawaaqi u marka aad akhriyeyso okay dhawaaqa marka erayada eragan ugu horeeya aada marka uu meelo ku jiro dhow dhawaaq u yeeshaa halkan u fiirso intan oo calaamadood oo phonetic symbol ah ayuu dhawaaqooda yeelanaya phonetic symbol ku waa kuwan intan uu dhawaaqooda yeelanaya maxaa ugu horeeya kaas hadaad aragto a'da dhawaaqeedu waxay noqonaysaa a oo soo koobaysa a hadhowtii aan tusaalaha kugu siin doonaa haddaad calaamadaas aragto phonetic symbol ka ah
أقدر ماشى ويرد كسوق أبني سام محل هذا أ محل هذا أ وجريسا أ هذا أركتو على مداس يدنا و أ أ وهل كيد يجوزيس وحكوا سيس أ وحكوا حجة أ وحكوا حجة أ أيكوا حكت على مداس هذا أركتنا وحديه أ أ منا ديرة منا جابنا أ وحنا قنيسا أ منا ديرة منا جابنا هذا أركتو يدو لابد بعود وذا تأستان تاس هذا أركتو شكل ديرة كتني جيسا وحل هذا أ محل هذا آه أوكي وحاجر تمر مر سدن وحقر إن أتركته مر كات أركته سدن وحات وجود واقي آت وجود واقي ويكبحلي أي نقطة وحلا وجود واقي محنك وذا وحاس أرجم أنت الواق ويلان كرافوناتك سيمبل كيسة هل بيوتي مر كات أخري يسو أنت الواق وكوي ماذا بل حريق أنكو عبره dibe aan ka dhigaya tan dhawaaqeeda aada a ayaan leeyahay tan waan yara dheereynaya maxay noqonaysa a tan waan si yara dheereynaya maxay noqonaysa a tan waa shaqal dheer waan dheereynaya maxay noqonaysa a tan waan qalqaluucinaya maxay noqonaysa a maxay noqonaysa a xariiqmahaas aan ku cabiraya u fiirso war eragan inta dhawaaq ee uu yeelan karo phonetic symbolka ee luqadda ingiliiska ah waa sidan tan hadaad aragto a ugu dhawaaq tan hadaad aragto a ugu dhawaaq tan hadaad aragto yara dheere a ugu dhawaaq tan hadaad aragto shaqal dheer way labadaas dibcood sidoodaba shaqal dheer ay u taagan yihiin a ayaa leedahay kan hadaad aragto dhankan u sii jeedana a ayaa leedahay tusaalayaasha hadhowtiinu qaadan doonaa laakiin waxa muhiima sida dhawaaqu noqonayo eragan phonetic symbol kiisa ama dhawaaqiisa meel kasta uu ku jiro intan midkoodu noqon karaa kan ugu horeeya dhibic way ka soo qaad a kan ku xiga yara dheere a kan ku xiga si yara dheere a kan ku xiga dheere shaqal dheer ka dhig a kan ku xigana qalqalooci a ugu dhawaaqay waxa soo dhana erayga a ayaa isku bedbedela oo dhawaaqyadaas ku iman kara way erayga ku xiga e e a loo akhriyaa erayga soomaali ma ahna waa english erayga meel kasta aad ku aragto e aad u akhrinaysa okay erayga wuxuu leeyahay mid kaliya waa e e umbuu leeyahay sidaasaa loo qoraa marmarna sidanaa loo qori karaa labadan qoraalba way ku timaadaa e markii la qorayo dhawaaqeeda sidaasaa loo qorayaa phonetic symbolkeeda sidaasaa loo qorayaa kasii soco i erayga i meel kasta oo uu ku jiro dhawaaqiisa waxaa loo qoraa i oo shaqal gaaba iyo isagoo shaqal dheer oo laba dhibcood lagu daro noqonaya i muxuu noqonaya i ayuu noqonaya waayo waxaa soo hartay oo erayaas oo phonetic symbolka markii la rabo in la aqoro ama la akhriyo ama lagu dhawaaqo taasa ugu horeysa halkaas xariiqda kale koonahaas oo gaaban waa la gaabinaya okay dhawaaq ahaan maxay noqonaysaa waa la gaabinaya dhibic camal oo saasay noqonaysaa okay tana ku xigta dhinacan u jeeda wax yaraa la yara dheereynaya oo ayay noqonaysaa iyadoo laba dhibcood leh haddaad aragtidna waad dheereynaysaa maxay noqonaysaa oo ayay noqonaysaa labadaas dhibcood mar walba waa shaqal dheer ayay ka taagan tahay cod dheer sii waa aan ku celiyo dhibic ka soo qaada maxay noqonaysaa oo xoogaa yara dheeree tan afkan u furan oo tan labada dhibcoodlena waa shaqal dheer iyaduna waa dheereynaysaa maxay noqonaysaa oo ayay noqonaysaa good waxaan u gudbayaa uudii waxaan u gudbayaa uuda markii phonetic symbolkeeda la qoray ama lagu dhawaaqayo okay taas labada geesood leh aad ayay u gaaban tahay waa la gaabinaya u ayay noqonaysaa dhawaaqeeda markaad ribtid u ayay noqonaysaa dhibic ka soo qaad dhawaaqeeda u ayay noqonaysaa tanaa ka yara dheer maxay noqonaysaa u taasaa noqonaysa u u tan labada dhibcood wada tana waa shaqal dheer maxay noqonaysaa iyaduna u ayay noqonaysaa maxay noqonaysaa u okay phonetic symbolka intaas shaqal uu leeyahay marka aan si kooban ugu celiyo war eragan a intanoo dhawaaq ayuu ku iman karaa waa a a a a waxaan kugu muujiyaa dhibco dhibic ahaan ugu dhawaaq a kan xoogaa yara dheere a kan xoogaa kasii dheere a kan wada dheere maadaama uu laba dhibic wato a kanna maadaama ay inta u jeedo laba dhibcoodna lagu daray waxaa loogu dhawaaqayaa a waa a aqalqalloocda a ayaa loogu dhawaaqayaa eragan eeda ah marka la qoray phonetic symbolkiisa laguna dhawaaqayo eeda sidanaad u qori kartaa haddaad rabtidna sidanaad u qori kartaa erega i marka ingiliiska lagu dhawaaqayo
أما فوناتيك سيمبل كيسا لقرية إي سيدان على لقرة مركا لديرين ينو حالي ليه إي أيا ليه أوكي أرغان هداد أركتو فوناتيك سيمبل كو حاكو كو دواقي أو غابن أرغان هداد أركتو فوناتيك سيمبل كو حاكو دواقي أو أو أرغان هداد أركتان واد يارات ليرين أو أيا ديه أرغان هداد أركتو فوناتيك سيمبل كو حاكو دواقي أو غابن أرغان هداد أركتو فوناتيك سيمبل كو حاكو دواقي أو دي عادي هاي أرغان هداد أركتو لابا دي بعود وطنا او ayaa leedahay waxaan filayaa in la fahmay waxaan hadhow taan tusaale ka sameyn doonaa laakiin hadda waa fahamka guud maxaan ku iri a ayaynu ka hadleynaa iyo a iyo i iyo o iyo u dhawaaqyadooda aada aan ku hormaro haddii aad aragto calaamadan waxaad ku dhawaaqaysa a gaaban a haddii aad aragto calaamadan yara dheere a sidii caadiga ahayd ka dhig a haddii aad aragto calaamadan yara dheere iyadana a aadna uma dheere a haddii aragto calaamadan oo laba dhibic wadato aa a dhe waa dheereene labadaas dhibcood dheere waa haddii aragto iidan inta u jeedey labada dhibcood leh aadi dhawaaqeedu uu isbedelaa wuxuu noqonayaa aa halkaas u fiirso wuxuu noqonayaa aa ayuu noqonayaa haddii calaamadan aragto e ugu dhawaaq tanna waa sidoo kale haddii aragto e ayaad ugu dhawaaqaysa haddii calaamadan aragto i ugu dhawaaq haddii tan oo labada dhibic wadatana dheere oo waxa tiraahdaa i haddii tan aragto dhinaca xariiqda ka marsanta oo ugu dhawaaq gaabi haddii tan aragto dhinaca ka furana oo adi caadiga ah ugu dhawaaq haddii aragto tan dhinaca ka furan labada dhibcood una wadata iyadana waxaad ugu dhawaaqi oo waay calaamadan haddii aragto oo ugu dhawaaq si gaaban oo calaamadan haddii aragtana oo adi caadiga ah ugu dhawaaq calaamadan haddii aragto lahna oo ugu dhawaaq marka a iyo e iyo i iyo o iyo u intaas dhawaaq ayay yeelan doonaan consonantiskiina hore u soo baranay oo tusaalayaal lahaa kanna maanta waxaan baranay erayadii tusaalayaalna waxaan ku gelin doonaa darsigeennan saddexaad darsiga ku xiga ee ah darsiga afaraad waa macalin saleeban xasan diiri oo idinleh inta aynu darsigan darsi la mida ku kulmi doonno asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu